بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ارتدي شرفت لك سو دواد سمو دو كولا جولا ان شاء الله بين كريم حد غطونا معك ميكانيزمز اوف نيتريشن انترفيشن حبك لو سمي ميكانيزمز كو ما هي وهي حبك الشقره لو قبطه اوف نيتريشن انترفيشن مرك نيتريشن انترفيشن لو سمينه فرغرينت نفقه عن السمينه هذا ما ميكانيزمز مرك الشقادة على سماني of nutrition intervention. There are five principles وحجرة شان حير وميكانيزم لو سماني ميكانيزم through تاسو لو سيدح مري with all intervention work وحيابها intervention is فرقلين تكرد عيسا دمان شقادة سلو فرقلية شقادة بال intervention لو فرقلية work شقادة كد لقبان ايو لو فرقلية كو قدو كو دحرد availability of food at local region or above region level availability ga awooda halka awooda inta leedahay loo heli karo availability awooda lagu heli karo the food cunto at the local kala joogo or above region level gobolka la degan yahay inta si loo heli karo ma si daciif ah bulshada ku soo geli kartaa ma si ma garanaysa bulshada ma si dhibaato ah inta ku heshaa ma si availability ga food yahay ku heshaa sida ku heshaa marka awooda cunto ahaaneed lagu heli karo marka cuntada dawliba nutritionka haybal ka halayna la heli karay. Qodobka labaad ee making in la sameeyo requiring foods xaddidaya cuntada more available inay tahay more available mid aad iyo aad loo heli karay with the respect iyadoo loo tixgelinayo to that place meesha laga helayo and timeka waliba place-ka meesha laga helayo habka meesha laga helayo iyo timeka la helayo yoo la tig cuntadii ma dubayo ka dhacdaa dadkan oo goor dambe helaan intay ma waqti fiican bay helaan acceptability the food and availability of food staff accessibility kalsoonida lagu kalsoon yahay to the food intay and availability of the staff food staff oo intay ka shaqeeyay kalsoonida laga qabo at the household level dadkii gurigan intay shaqada ka qabanayay sameeyay habka laga qabo marka the household level ka kuu guriga ka shaqeynay shaqada guriga qabanayay amba cuntada kuu sameeyay ha noqdaan amba maxayada kuu ka qayb qaadanay ha noqdaan availability of food staff ki inta ka shaqeynaysay guriga ka mas'uul ka yahay household level ka siday tahay wayna yadana qayb kamida way principles ka xeer galo raaxay xeer galo raaxay ha kamida making the required foods in la sameeyo haddii la hadiyo cuntadii more sustainable more accessible taaso aad iyo aad lagu kusoo yahay available to the households la heli karo available household care available household ka sidii shaqada guriga loo qaban karo available to the households ka marka kuu guriga ka shaqeynayay shaqadii uu qabanayay ama lagu kalsoonaa ee shaqadii guriga lagu qabanayay mid saxaba mise waa mid wax ka khaldan yihiin habki nutrition ka nafaqada loo ilaalin lahaa ayaa loo raacay marka xeerarka loo raacay principles marka nutrition intervention ki ay waa nafaqada la faragelinay marka halka haysa nafaqada darada halka ka timi meel shaqada aan baa ka timi ama cuntada la sameynayo nafaqada ku yarta baa ka timi ama waxay ka timi food staff ki oo aan kala saw fiicnay nutrition intervention halka ka soo baxay aad baa mahadsantiin jazakumullahu khayra wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.